halkan waxaan isugu nimid si aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennaba aynu xaqoodii ugu raadinno, aynu dalkeennii xaqiisii ugu raadinno, aynu ummadda wixii dhibaatada iyo abaaruhu haystaanna ilaahay aan uga barinno. Wixii inoo dana unbaa waddanka iyo dalkana u dana. Waxaanan idin leeyahay inuu ilaahay shirkeenna inooga dhigo shir khayr qaba oo dadka iyo diinta iyo dalkaba shirkee anfaca ee ummadda islaamkaana walaaleeya ilaahay inooga dhigo. Midda labaadna waxaan halkan idinku baaqa aan uga dirayaa habeenkii dhaweyd anagu soo baxnay waxaa arrin fool xun ayaa dhacay oo ceelaf weyn ka dhacay, arrinkaasoo dil ah oo kun jeer oo horena laga wada hadlay. Waxaana idin leeyahay aynu u kacno, aynu u gurmanno, shirkuna waynoo furan yahay. Waxaa mahadcelinaya shirkan guddiga qabanqaabada ee xubnaha ah ee shirkii magaalada Burco ay reer Burco ku dhawaaqeen ilaa maalintii ay kawadka ku dhawaaqeen ilaa maalinta ee gogosha wacan iyo kulanka wacan iyo hay-adan madashan loo agaasimay hawsha taaxadaalaha inoo hayay mahadda dowladdaas iyaga iyo intii kale guddidooda ay iyaguna ku taagan jireen. Waxaa kaloo aan mahadcelinayaa hableheena quruxda badan ee qiimaha badan leh oon halkan uga dirayo oo iyaguna door aad iyo aad u weyn ugu jira bulshadeenna iyo marwooyinkeenna oo runtii had iyo jeer si weyn oo qurux badan uga qaata door aad iyo aad u fiican. Halkaa salaadaan ka dhigayo dhammaan marwooyinka madashaas fadhiya ee meel walba isagan yihiin ee beeshan dalxajis ee maxay ahayd maanta madashaas fadhiya iyagana ka soo qaybgalka quruxda badan ee koleyd ee meel kumaynaa soo wada dhammaaneen cadaayintii la soo xuray ama loo gartay ku fadhiyada soo jeedinta iyo imaamilka iyo dirgaha wanaagsan iyagana waa ay dinkan wadaka ergooyinka kelmadda uunaan leeyahy waxa weeye waxaynu halkan isugu nimi inaynu muxuu ahaa aynu dalkana waxa u dana maanta inaynu talag wixii u dana aynu ku talino oo ka soo saarno innagana wixii aynoo dana oo gaar ahaan inoo dana deecad wale waxna dadkay la leedahay waxna way gaar bay u leedahay iyadana inaynu kaga tashanno oo waxa ku habboon ee ugu habboon ee aynu taladeenna u aragno iyadana aynu ka soo saarno. Axmed Xuseen Suudaani oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ayaa ka warbixiyey hawlihii uu shirku soo maray. Haddaan ka warramo, waxaa nagu kallifay inaanu ku baaqno shirkan markaan aragnay dowladda Soomaaliland inaanay cidna u joojinayn axsaabtiina oo ay madaxdeedii xidhxidhay oo dadkii laysay markaanu intaa aragnay laguma joogin xisaabtii mucaaradka ahaydee saldanadii garxajis uu dhiibtay guddida guud ee garxajis ayaa la xidhay isla markaa waxaanu dareennay inaan dee waxbaba inoo harin hadday axsaab mucaarada tahay hadday saldanadii tahay waxbaba inaanay inoo harin dabadna annagoon cidna la tashan ayaanu guddida iyadu waxaanu garanay inaanu gogosha dhigno aqbalaaddeedana guddidaa guud ee Axmed Cismaan uu madaxda u yahay iyo saldanadaha guud inay maxaan ku idhaahdaayay ay ansixiyaan. Waana dhacday, waa la ansixiyey. Ilaahay mahadii waa taa maanta aynu isugu nimi. Waxaan leenahay haddii garxajis madaxdiisii oo dhan isu timi, haddii wixii cabashaa aynu haynay aynu tirsanaynay halkan lagu furfuri doono, waxaan soo jeedinaynaa barbarkay ka baxdaa waaba kale qaleen maanta u wada joogtaan. Waxaa kale oo furitaanka shirkani ka hadlay madax dhaqameed Salaadiin Boqoro, kuwaasi oo dhammaantood soo dhaweeyey shirkani. Ilaahay wuu isu kiin keenay, inkastoo aydaan kala maqnayn hawl badan iyo halgan badanna waa soo gashanoy midnimada iyo wada socodka iyo wada jirkii walaalnimadu kow ka tahay. Waxaana markhaati iga tihiin maanta inay taabagal tahay oo daraf ilaa daraf
waxa ugu qiimaha badan ee haysatan ay tahay midnimo ehelnimo walaalnimo iyo isku tiirsanaan koow tayna kor u sii qaadaan anigu waa dardaarankayga koowaad aan idin oranayo labo inaad maskaxda tuujisaan oo ilaahay tala saarataan oo naftiina iyo Soomaalilandba waxay ku badbaato sida ugu fiican aad uga fikirtaan taana waan soo jeedin lahaa barbarkay ka baxdahee waa bakayla qaleen markaynu sidaa leenahayna ujeeddada aynu leenahay dalka iyo dadkuba maanta wuxuu u baahan yahay inaynu caqliga tuujino waxa dunida ka socda aynu eegaynaa sida wax u socdaan iyo dunida waxa ka socda waxaan kaga tegayaa maanta garxajsa waxa laynooga baahan yahay maxaa inoo qabsoomay maxaa inoo qabyaa maxaa inaga qalloocday maxaa inala quman inaynu dhaqaajino shirkana waxaa la rabaa inayn tal wanaagsan oo danta beesha ay ka soo baxdo ayaynu ka rajaynaynaa shirkana maanta waxa dal wanaajo loo bixiyey marka dal wanaajo allah ka yeelo kii Soomaaliland ugu tolaya allah ka yeelo waxaynu isugu nimid waa baahi inaynu tashanno duruufaha maanta taagan inaynu ta reerka iyo midnimada iyo wadajirka adkayno taladu adigaa ku nool ee iyadu kuguma noola baa la yidhi ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagu ma dooran kare ee talada halkeeda toosan in ilaahay na garansiiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sulaadiinteenna guud suldaan daa'uud iyo suldaan cismaanba doorka muhiimka ee ay qaateen ee ay maanta ka go'aan gaadheen in tala loo baahan yahay wacyiga waddanka ku jiro iyo ka reerku ku jiro inay nagu hoggaamiyaan inay nagu hor joogaan inay nagu guddoomiyaan maanta waddanka waxa ka jira waa ogtiin dadkii sida loogu dhex jiro waa ogtiin waxa maaragtay meel la shubayo waa arkaysaan waxaynu maanta ku badbaadnay inay wixii ay iyagu inoo hayeen ku kalsoonaadeen oo ay aamineen oo shirkii nagu qabteen oo ay nagu fureen oo ay nagu hoggaaminayaan waxaan leeyahay ilaahay haydan barakeeyadi kana hadal wanaagsan buu ka jeediyay halkan waynu ognahay shirkii daalo waynu ognahay shirkii gacan libaax waynu ognahay dadkeennu shirka maanta waxa laynaga filayaa haddaynu soo saari weyno aynu sideenni irbad soo saarno innagaaba joogareenni walowba meesha aad ka baxasaadaa yaqaana waa xaqiiq weeye waa fariintii laysoo faray waxa weeyaan dareenka dadku waa caynka gabagabadii shirka ayaa waxaa lagu doortay xubnaha shir guddoonka ee hoggaamin doona muddada uu socdo shirkaasi shirkani ayay isugu yimaadeen beelaha garxajis ee ka furmay magaalada Burco ayaa si weyn isha loogu hayaa go'aamada iyo qodobada ka soo bixi doona Cabdirashiid Cabdullaahi Cabdiraash.